Hay'adda aad oo ka shaqeysa horumarinta beeraha oo muddooyinka u dambeeyay deegaanka beer ee ka tirsan gobolka Togdheer ka waday mashaariic horumarineed oo dhanka beeraha ayaa saaka hay'addu waxay 14 qoys oo ka mid ah dadka danyarta iyo sidoo kale dadkii xoolaha ka saartay abaartii dalka soo martay ku wareejisay xoolo dhan 280 neef oo ari ah kaas oo ay hay'addu ugu talagashay inay ku soo kaabto dadka danyarta ee ku dhaqan deegaankaasi ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay madaxa hay'adda aad ee gobolka Togdheer خالد ساهد ديرر يمدح دبقالك مشاريع هايد آدو قوليد محمد حاشي وحانا فافاهين كبحيين قاب كحولها اللوغو قيبين يددكا وحانا حالك اللو تشوغنا إنا نقايبين نو لابا بغولي ستيت النف واد ديغان كبير اللو قيبين دونو دادكي اي عباره ساميين دادكا تريع دسان لا إيا دادكا ناقوان تاهي ديغان كن و قدد اي صوحو شي حالك وحانا كو تشوغنا دادكي افريت بانقف او قادن دونو من لاباتن نف اما حولو كينستي لو سمي ديغان كبير هل كاسو لسو غارسي لبا بقولي سيدي تنف لو قيبي افريو طبان قويس او من لباتن نفا او حلا هايون دي لغو مهاديو وحمر لبات انو مهادو چيدين اينا وسارة دحنانا دو حولها ايا كلو ميسيغا او آد نولا شقايساي انتي انو كوچرناي خوشا حولها او ديراي دخاتير عافيمات كو دسو هبيي وحن نصيبو يالتين مانتين حولها لديسيو xooliyo xoolaha ka horeeyay waxaanu ku qaybinay gobolka Awdal waxa ka sii horeeyay Sanaag la idin dardaari maayo waxaan leenahay marxaba iyo gudoon si fiican u haysta dhaqaaleysta deesidaana idin ku ilaawmayna balse ishanu de ka aragna xoolaha sida tiraahdeen ayun baan anagu ku shaqeynayna wixii inta ka dambeeyay intana qura halkan kama wadno deegaanka beer mashaariicdan ka wado gobolada bariga waa deegaanka ugu dheer mashaariicda badan 2-3 mashruuc baa ka soo daatay kobcinta abuurka seedka haday tahay iskaashatooyinka beera qaar ka mid oo la shaqeeyo haday ka mid tahay hawlo kale oo gaaro sida aanu kala shaqeyna deegaanka insha Allahu ta'ala waanu soo socdaa waana la soo kordhinay wixii baahiyo jirayna cala karaankayaga waanu ka jawaabeyna hay'adda aadu in wasaaradda xanaanada xoolaha suuduhu gobolka Togdheer dadkii xoolaha la siinayay waxaan halkan ku wareejiyay ADO anu qandaraaslihi arigii 280 kan neefaha ee ilahay tuuladan dhanka kale qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyay deeqdani xoolaha iyo sidoo kale maamulka degmada Beer ayaa hay'adda aad uga mahadnaqay deeqdani xoolaha hay'adda aad oo nasisay 20 neef ayaan mahad celinayna waan ku qanacsanahay waxaan mahadnaqay hay'adda aad ee nasisay xoolaha halka ku xareysan kala oo ka xubsay halkan uga mahad celinaya hay'addan dadka baahan u keentay xoolaha ayagana waan uga mahadinaynaa waxa weeyaan wax loo baahnaa bay tareen dadkii abaar u saameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda aadu taasoo wax badan loo fulisay oo horena noola shaqeynaysay maantana dadka xoolaha u keentay 280 neef taasoo qoys waliba uu 20 leeyahay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa hay'adda aadu ku amaanay qaabka ay u shaqeynayso halkan waxaan mahadnaq weyn uga jeedinayaa marka koowaad horta hay'adda ADO oo fulisay mashruucan xoolo goynta maalgelinaysay runtii waxaan leeyahay waa deeq loo baahan yahay waa mid ku dayashada midan in hay'adaha kale ay ku daydaan anaga wasaarad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan kaliya oo doonaynaa sidii loo daryeeli lahaa anaga wasaarad ahaan markasta aan halkan imaadana Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishanka saab برعو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم